أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع عصبتهاي مع السند kusoo dhawaada wartaabeenimada aalansiina media waa habeenimada talaada soo galay socodba xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah midowga musharaxiinta oo diiday qorshe uu farmaajo u soo jeediyay maalinta talaadada ah Soomaaliya ayaa sugeysan natiijo wax ku ool ah oo ka timaada maxkamada cadaaladda adduunka taasoo la filayo inay xaqiijiso in Soomaaliya ay leedahay xadbadeedka lagu muransan yahay waqti dheer dawladda Kenya ayaa ka baxday dacwadii kala dhahaysay Soomaaliya ee taalay maxkamada iyadoo sheegtay inay maxkamada hal dhinac u janjeerto iyo inaysan ixtiraami doonin wax walba oo go'aan ah oo ka soo baxa maxkamada 12ka bishaani 4ta galabnimo xilliga geeska Afrika ayaa la filayaa in lagu dhawaaqo natiijada maxkamada Soomaaliya ayaa wafdi u dirtay kulanka maxkamada halka Kenya ay u dhaqaaqday jiho ay kaga baxayso heshiiska dalalkii saxiixay aqoonsiga maxkamada cadaaladda adduunka guul weyn ayaa ummadda Soomaaliyeed u soo hoyanaysa asbuucaani hase yeeshee dood weyn ayaa ka taagan sida siyaasiinta Soomaalida uga falcelin lahaayeen guusha laga filayo maxkamada cadaaladda adduunka 12ka bisha oo ku beegan Birito talaada ahi waa munaasabad weyn sidoo kalena waxay ku aadan tahay maalinta calanka Soomaaliyeed madaxda Soomaalida muddo ayay isku ugaarsanayeen qadiyadaani badda oo si gaar ah loogu dhaawacay Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame Sheikh Shariif Sheikh Axmed iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke madaxweynaha waqtigii ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxa adag ayaa la sheegay inuu qabanqaabinayo xaflad weyn oo lagu soo dhaweynayo guusha Soomaaliya marka maxkamadda 12ka bishaani si deyso natiijada isagoo doonaya inuu uga faa'iidaysto inuu sumcaddiisa sare ugu qaado isla markaasina ummadda Soomaaliyeed been iyo faan indhaha ka geliyo waxaa la sheegay inuu farmaajo rabo inuu damaashaadka noqdo mid loo dhan yahay oo xitaa mucaaradka ka soo qayb galaan halkaasina uu ku faano laakiin waxaa jira warar sheegaya in xubnaha mucaaradka isku khilaafeen inay ka qayb galaan xafladda uu farmaajo qaban qaabinayo midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa la xaqiijiyey inay iyaga go'aansadeen inay habeenka talaadada ah ee 12ka bishaani qabsadaan kulan gaar ah oo ay ugu dabaaldegayaan guusha Soomaaliya ka soo gaartay dacwadda maxkamadda cadaaladda waxaa la aaminsan yahay in arrintani ay ku fiicneed in si qarannimo leh oo wadajir ahi loogu farxo looguna dabaaldego fikirka madaxweynaha waqtigii ka dhacay farmaajo ee ah inuu kulanka wadajir noqdo oo hal meel habeenkaasi madaxda ku dabaaldegto ayaa u muuqda mid macno weyn oo wanaagsan ku fadhiya laakiin ujeedka dhabta ah ee farmaajo ayaa mucaaradku rumaysan yihiin inay tahay inuu guusha sheegto inkasta oo dowladdiisa aysan ahayn midda furtay dacwadda badda maadaama dalka uu xilli doorasho ku jiro waxaa musharaxiinta qaar walaac ku haysa in hab maamulkaasi xafladaasi uu noqdo mid koox gooni ah u sahla inay sheegato guusha badda oo haddii qof sheegan karo uu yahay madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo kiiska maxkamadda geeyey intii uu taagnaa kiiska badda madaxda soomaalida waxay ku guuldaraysteen inay si qarannimo leh oo siyaasadaysan u wajahaan kiiskani waxaana badnaa is-ugaarsigooda hadda waxaa muuqata in mar kale lagu guuldaraysan doono in si wadajir ahi loogu dabaaldego guusha oo halkaas habeen madaxda muujiyaan midnimo qaran iyo isku duubnaasho si kastaba ha ahaatee midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa ka warhelay in farmaajo iyo tiimkiisa ay halkaasi gooni ugu faani doonaan isla markaasina ayaga islahaysiin doonaan guusha hase ahaatee waa iga gaabsadeen ayaga ayaa gooni u qabsanaya dabaaldega maalinta farxadda adduunka fadlan haddii aad ka mid tahay daawadayaasha ku xiran calansida media ra'yigaaga ka dhiibo xaaladda guud ee dalka khilaafka ahlu sunna wal jamaaca iyo galmudug madaxweynaha waqtigii ka dhacay maxamed cabdullaahi farmaajo iyo ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble khilaafkooda dardargelinta ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble doorashooyinka uu iminka wado iyo howlaha sida uu u wado taageeradaada iyo wax kasta iyo fikirkaaga ka soo dhiibo calansida media haddii rabbi qadaro waanu soo dayn doonaa codkaaga haddii uu nasiib u yeesho aad ayaad u mahadsan tihiin dadkii horay u soo dhiibtay ra'yigooda si weyn ayaa loo daawaday dad badan ayaa ku farxay si kastaba ha ahaatee haddii aad ka mid tahay bahda calansida media 3 daqiiqo ku soo koob adigoo ka hadlaya marka xaaladda marka dalka ka jirto sidaad u aragto fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya dagaalka xildhibaan mahad salaad iyo axmed macalin faqi ayaa weerar xoogan isku qaaday xildhibaan mahad salaad ayaa soo saaray qoraal uu ugu jawaabayo wasiirkii iscasilay ee galmudug axmed macalin faqi wuxuuna qoraalka mahad salaad ku soo aadayaa iyadoo axmed macalin faqi oo shalay galab shir jaraa'id qabtay kaas oo ku weeraray siyaasiin uu ka mid yahay xildhibaan mahad salaad faqi ayaa sheegay in dadkii shalay hortaagnaa muddo kororsiga ay hadda dhowso mareeb ka dhaheen nidaamkii dowladda galmudug ayaa lagu cayaaraya wax ka jira ma leh laguma cayaarayo nabadgelyada galmudug ee faa'iidada ugu jirta ahlu sunna inay joogto 10 maalmood oo ay joogeen
waa laga dareemaya deegaanka oo al-shabaab waa arareen ayuu yiri xildhibaan faqi waxa uu sheegay in dadkii shalay farmaajo ka diiday muddo karoorsiga ay maanta u muuqdaan kuwa kala wareegay oo dhahaya ahlusunna dagaal ha lagu qaado soo u ekaan mayaan niman shalay diidanaa nidaamkii iyo madaxweynihii jiray laakiin shalay waan ku raacsanaa go'aankaasi balse kan kuma raacsani ayuu hadalkiisa ku sii daray sidoo kale xildhibaan faqi oo u muuqday inuu si gaar ah u weeraray mahad salaad ayaa yidhi waxaan garan la ahay musharaxil ku raba in dadka reer guraceel la barakiciyo aniga waan fahmi waayay kursiga guraceel yaalla ee dadka loo weerarayo oo nin musharax ahi inta meel soo istaago u leeyahay dadkaasi waa in la weeraro jannadii al-shabaab naga raadinayay ayuu noola mid yahay kursigaasi musharaxiinta waxaan leeyahay ka fiirsada fidnada socota qayb ha ka noqonina ayuu yidhi mahad salaad oo u jawaabay axmed macalin faqi ayaa qayb ka mid ahi qoraalkiisa ku yidhi abtigay faqi waxaan leeyahay durbaanka aad tumayso waan fahamsannahay abtiyow ee ilaahay ha ku soo nabad aruursho si kastaba ha ahaatee xildhibaan iyo wasiirkii hore faqi ayaa si xun u weeraray madaxweyne axmed cabdi kaariyo qoorqoor isla markaasina uu sheegay in uu dagaal u tafaxeydanayo sidii uu u baabi'in lahaa ahlusunna waljamaaca iyo dadkaasi halkaasi degan si kastaba ha ahaatee si xun ayuu u weeraray xildhibaan mahad salaad iyo xildhibaanadii kale ee sheegay in guraceel laga qabsado ahlusunna waljamaaca xog xasaasiya dagaal ka dhacay baraawo iyo wararkii ugu dambeeyey ayaa ka soo baxaya dagaalka waxa uu salka ku hayo xiisadda ururka ahlusunna iyo galmudug oo laga soo saaray shan qodob oo xasaasi ah israsaasayn kooban ayaa waxa ay degmada baraawo ee gobolka shabeellada hoose ku dhex martay ciidamada ammaanka degmadaasi iyo maleeshiya diidan habka loo dhisayo golaha deegaanka magaalada baraawe israsaasaynta ayaa waxa ay si gaara uga dhacday bannaanka hoteelka nadiir halkaasi oo ay ka socotay doorashada golaha deegaanka waxaana inta la xaqiijiyey ku geeriyooday israsaasaynta hal qof halka uu ku dhaawacmay askari ka tirsan ciidamada nabadsugidda wararka ayaa waxa ay intaasi ku darayaan in ay hakad gashay doorashada golaha deegaanka degmada baraawe ee ka bilaabatay halkaasi kadib israsaasayntii ka dhacday degmadaasi dad ku sugan degmada baraawe ayaa waxa ay sheegeen in goobta ay ka socoto doorashada amnigeeda ay la wareegeen ciidamo ka tirsan kuwa amisom si looga hortago dagaal mar kale halkaasi ka dhaca israsaasaynta ka dhacday degmada baraawe ayaa imaanaysa xilli maalmahani magaalada ay jireen tabashooyin ka dhan ah golaha deegaanka oo ay muujinayeen qaar ka mid ah beelaha dega baraawe si kastaba ha ahaatee maalmo ka hor ayay ahayd markii ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble oo tagay baraawe islamarkaasina aad ugu soo helay bilicda iyo xeebaha halkaasi ku hareereysan islamarkaasina waxa uu si kaftama ku yidhi halkan aniga ayaa soo degayo boos ha layga raadiyo dhinaca kale dhallinyarada aqoon-yahanka ah ee beesha degta magaalooyinka guraceel iyo dhuusamareeb ee ku sugan magaalada muqdisho ayaa soo saaray baaq ka kooban shan qodob iyagoo farin u diray madaxweynaha galmudug axmed cabdi kaari qoorqoor iyo hoggaanka ahlusunna waljamaaca warqadda ay xaaladda ka taagan deegaanadaasi ka soo saareen dhallinyarada aqoon-yahanada ah ee ku sugan muqdisho oo ogeysiis ka haysta ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble ayaa walaac xoog leh looga muujiyey dhibaatada ka dhalan karta saansaanta colaadeed ee galmudug ay cagaha la gashay waxay sheegeen in dadkii reer guraceel ay ka barakaceen magaalada oo ay istaagtay noloshii aas-aasiga ahayd ee bulshada iyagoo caddeeyey in midnimada galmudug ay u arkaan lama taabtaan madaxda dowladda federaalka ayay ugu baaqeen inay deg deg u fargeliso xaaladda sii cakirmaysa ee galmudug si looga baaqsado isku dhacyo hubaysan iyo xaalado bini'aadinimo halkaasi ka dhasha sidoo kale madaxweynaha galmudug axmed cabdi kaariyo qoorqoor ayay ugu baaqeen in maamulkiisa uu ka baaqsado wax kasta oo ugu sii dari karta xaaladda colaadeed ee ka taagan guraceel dhallinyaradan ayaa maamulka qoorqoor ka dalbaday inuu fursad siiyo waanwaanta iyo wadahadallada socda si looga baaqsado dagaal iyo dhiig daata islamarkaasina shacabka reer guraceel halkaasi ku barakacaan dhanka kale ururka ahlusunna waljamaaca ayay dhallinyaradani ka dalbadeen in ay wadahadalka ku raadiyaan wax kasta oo ay tabanayaan islamarkaasina ogolaadaan maamulka sharciga ahaa oo ka arriminayay deegaanada ay qabsadeen dhinaca kale madaxweynaha dowlad goboleedka hiir shabeelle cali guudle aabi xuseen ayaa xilka ka qaaday guddoomiyii hay-adda qaxootiga khaliif warsame waasuga isagoo shaksi kale u magacaabay xilkaasi wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweyne cali guudlaabe ayaa waxaa guddoomiyaha hay-adda qaxootiga loogu magacaabay cabdisalaan cabdulaahi xaanshi angoola sidoo kale wareegtada ayaa waxaa guddoomiyey ku-xigeenka hay-adda qaxootiga maamulka hir shabeelle loogu magacaabay abuukar xasan muuse dhegaystow ogow haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka